وحان تاجن هاي برحدة وين السكول التاريخي ياه بس كنت السكول في شارع الجوهر وعدي بركة اثنين يلاقو يجلاري عدي لوجو يجلاري كرني ما دسوا ماري ذا دوين كان كتشوف كوي لبعض فسرة السكول كاسو أنا كرني كي حيسة كارا إيله أو تاريخ كارا إيله أو كام أو برتيا وسوا لنا ندرنا قرن كنا أبال وين كله فما أنت وحنا نصيبه هاللي إن مدحوينها جمهورية سومالي لأن مدني أحمد محمد السيلاني ونقضوا مدحوينه يقول لي يسكن قديم صح صوصتي أبا العلين إن لقصة ما يسكن كنكو آبيي يري محا كدما محاو قبيئة أنا فنتي فرحد وين عيين هاي يعني بوحل دمان كيب نتلي يسكن قبل كبا دينا نعطي دي أي يسكن لين مامل كيسكن كي توقع برشد أن مدحوينها هون يقول مدحوينها الطلب بس يقولناك وزير كي مدحوينها halkan loogu dhagax dhigayo hoolkii library-ga ee iskuulkani jeelan lahaa oo runtii mustaqbalka dambe jiilashayna anfacaya anigu waxaan ugu baxay hadalka inaan asa xildhibaan ku soo dhaweeyo waxaan ku soo dhaweynaya guddiga waxbarashada iyo meeyada magaalada si ay ugu wadaan tawsiyaan wasiirka yuufigiisa loona dhagax dhigo shaqada gobolka awdan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la noo dhagax dhigo library weyn oo common library-ya وسكول كي مقالة وجوه الرئي قبل كأولن سجل سجل دري جوه الرئي كده كل فو باباي كي محيه الشيخ حمود كده بيجي سوتك سجل سواء إن تبدن ما ده هذا قبل كواي كسوة بحري وحنا ذي هذا جوه فرح سنة ما أنت مدعوينه أو إنه حسوستي أو نجو مركزين نجو شرفي إنه لابريري وين noo dhagax dhigo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayduna way ku xaqabeeli doontaa xitaa jaamacadda ka faa'iideysan doonta waqtiyada firaaqada dadweynaha ka faa'iideysan doona marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay madaxweyne noo dhagax dhigo maanta laibrarigaasi intifaaca u yeelanaya waxbarashada gaar ahaan dugsiga sare ee sheekh cali joole asalaamu calaykum waan ognahay afar marka iyo sida uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu helay yahay wadanka sidii loo hormar lahaa waxa tani muujinaysaa in madaxweynuhu indhiib hoos u ogahay baahiyaadka wadanka uu mas-uulka ka yahay walaa haddii uu xusuusanayo ilaa uu ogyahay library inuu baahiyo iskuul kasta iyo baahi kasta meesha ay taallo taas waa wax ilaahay loogu xamdiyo waana mid waxayna tusaysaa runtii qofkaas wax kala garanaya waa mid wax u iftiiminaysaa waxaan aad ugiya aad iyo aad ugu mahadnaqayaa annaga oo baahidan ogeynoo ka degma ahaa ee naga itaa rooneed haddii madaxweynuhu naga dul qaaday waan u mahadnaqaynaa isaga iyo intii la fikiraba mata halkan wasiirada ayaa jooga runtii ka hadhay waftigii una hadhay wixii qabyo ahayd inay dhammaystiraan ama hawlihii madaxweynuhu uu ka tegay inay xaalxaalaan ay dhammaystiraan maanta wasiirkii waxaa la joogay madaxtooyada wasiirkii beeraha wasiirkii boosa isgaarsiinta xidhiirka labada gole wasiiru dowlihii waxbarashada xildhibaano heer qaran aqoonyaha qurba jooga maanta aqoontoodii la soo hayday oo doonaya inay wadankaudirayaan runtii maanta waxbarasha ahaanta farxad bay idin tahay annagana ka degma ahaan farxad bay noo tahay culays baa runtii lanaga dul qaaday markaad nagula soo ceeteen aanu kari weyno markaanu aamusnay ilaahay meel dhow wuxuu keenay haddii madaxweynihii gartay isagoo loola tegin waxa weeyaan quluubteena ayaa diyaar u wada ahayd inaynu horumar iyo waxqabad aynu gaadhno cabdu ayaro dee gobolka wadan horumarkii gurco kala soo tahriibay inaynu gacanta ku dhignaa alxamdulilah waxa weeye arrintaas waa mid aanu qarsanayno mad ahaday jeer reebul cumar ka yimaada waxaanu idhahnaa macabdu baad kaxaynaysaa waa arrin aanu isla afgalnay runtii isaguna waa uslab qaaliyo noo timi waan ka faa'iideysanaynaa kolleytuna la joogo waxaana jecelahay hawshan hadal badan maya aniga ma yaalla xagga waxbarashada kulaaskalaga dulqaaday farxadan bay iga hadlisee wasiir dowladiina joogaa xagga waxbarashada si aa umalkaa ugu soo dhaweeyo bara saabka aad iyo noo runtii aad iyo aad bay farxadii noogu wartay dhammaantii halkaaynu taagana waa goobtii iskuulkii sheekh cali joole waana dugsigii dugsiyadii ugu horreeyee ee dunmadani yeelatay ku ka mid yahay
على شيء وانا دكسي حمود اي سوبر دي شيء جامع عدل اسمع سوبر دي دكسي كسرع كارتي وها ادي اد بفر هذا ان اي كنت ما ما يجي دكسي دكسي لو اساسي خليجي سفحيه سلاش نبت قريبي سومالي لان ولماذا مانتا اي ومركيد يو وراكيد بدي اي وكل عقوبة عندنا وحالكي لقاقا عن بقاضي اللي هو كوي دوكسي كان لفتيس سادرتي وحسنا عبا المرينو هيرا ان حسوس مدحويني جمهورية سومالي لان قلتي هو حسوستو ودبسو حسوستو ويلاها حكا دي حالكي عقوبة كبعين ايسي عقوبة أقونت ندوة توناك يو رومرك يو وحي مقراني صدنا حكتا يا نستا سادرت عدسي يعني يو عدسي يعني أنا بلغت يعني باقي إني أنت وقت هو نجاع ولا وحاول شو هو زي هو زي دوني أمر الشرع وحقرن شو هو وكيلو بقى تكنيكا وزير كي ملح تويا ده تويا سمعنا وملح ويرا وكيلو أنتوا عمسو دويني ما توا دك حدك وأنا ينو بلو واحد ما يروح سنينا يرد رو ينو دك بس حلا شدو أم بلو بهي هنا ينو بذا توا ينو حلا دك مركان وين ولي بقى عم تيجي شدو عدو أيوة حوجها لا هنا قلنا ده الدولة دك والله إنه لا تحترم الناس اللي الدولة دين عدو حدا إنه أي شو حبنا أي حوجها لي إلا أيوة أي واحد سكول تاريخية أو مدن إن لدرجة حد يقول لابريري يا لاب يا واحد كستا مدن وهاي سكول هي كألف منطقة أما هي كبلا منطقة مركي برعل لقي يمي برعل لجوك السمال لان لقي كده واقعي أحد قرمت في بورمة كام أنت بتشوفنا أن الدولة ما دخل نقولنا أن يسكت تاجنا عليه هنا waxaan ka sheekeynay ragii halkan maalin maalmaha ka mid aanu xamar jooga oo hay'ad la shaqeeya ayaa halkan waxa ku shireeyay niman oo dayaal ah waxaan maanay xaj Cabdiwaraab ka nool baan isleeyay way hadleen niman ciidamadii halkan tagay faraha badnaa ayaa waxa la process gareeyay in la geeyo Soomaaliland ciidamo maadaama xilliga ay ka jirtay in waxa aha qalalaasi iyo khalkhal siyaasadeed oo ka jiray halkan oo ahayd sababtii keentay halkan in la isugu yimaado qodiyadii halkan fadhiyay way hadleen waxaan hadii la isku dayo in ciidamo la keeno Soomaaliland kaba hoodayo koofiyadooda dib loo saari doona diyaaradaha ay ku yimaadeen dad waxa soo kalsoon dadka gartay intay Sheikh Cali Jawhar yimaadaan inay halka ku untaan dowlad way naga maanta bidheed inay furanayna iskuulkana xaq u yeeshay maanta in loo dhagax dhigo wax kasta oo baahanyahay awoodeena inoo ku xisaabtamayna labada madaxweynaha ayaan uga mahadnaqay arrinkan waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada Jamsi Cali Haaji Xasan soo dhawayso bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah asxaabtay iyo aan wada socono baantii ka hadashay iskuulka Qamis marka waxaan oo badan ku dheeraanayo nimadu waa maxay iskuulka oo la xidho ana jirin Soomaaliya sharayto oo maloga tagay inay tan tahay laga qabanayo oo iskuulku ka mid yahay oo ka yahay inaan sii qabanno إن شاء الله تعالى مالك بنا قرب
degmada marba wax la qabanayo halka ku soo gaaray waxaan rajaynayaa insha Allah taala in iskuulku noqon doono mitaab gala buuxiyana kaalinta wax barasho ee looga baahnaa boorami imikaba uu buuxiyaayo kaalin adigu kaga jiraa ama istra insha Allah taala bismillaahirrahmaanirrahiim halkan oo gudiga madaxtooyada ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Xamed محمود كلاي وهرو دغخ دغاي او كوبد نغلاي ودوتين انتي انتي كدبيسي انتي مشاريع ودما او ود دغخ دغاي سكولدي مالنتي ان لسوني مسجد قبل فارخ يو تمانتي اي دغخ دغنا اي ود هيرغلين غريغان ادركيسان او غريغي برتام دغلاي جري مدحتويا لوغ تلا غلاي ان شاء الله مانتا وا مسجد قبل كان وحا لا دور اا مسجد مدحتويدا دوبي وخرشدا او لا سودا دوبي قبل كو بقاتيكا وحا كوبد مكيدي اي دولو مر لبات مر لبات أي دولت أي وسيري دول كا يدمان وح برتنا وسيري كبدح تويدا يو سير دولة وبرشلا يو دومي أي دول كا حوي سالفو قبتن ساكا أو يدنا دولت كميت من يه شيء سايق دو نختار كي مشكلة دي كتاعني وأي دولت أي هوشي سايق شد دش كوردة تي أو صحافدة يو عدك سايق حاتك نقدر waxaan ka hadlay iskuulka midnay inaano dhigi madaxweynaha lagu bixinay laakiin commitment fi dowladdu in sanadka soo socda bajet lagu daro oo la hagaajiyo oo ay boorama ama gobolka awdur caasimadiisi oo aanu guri madaxtooyo aan lahayn gobolada kale leeyeen ayaa wasiirku maanta commitment fi dowladda aanu anaga iyo sirti boosada beeraha iyo aniga oo gobolkiya aanu qaadkanahay iyo barasaabtiya maayartii magaalada dibaanada qaranka iyo dhammaan dadkii kale magaalada oo qaadkooda أيام لنا هاي. بسم الله. الحمد لله. هو